Odayaasha uqaasha dhalinyarada iyo aqoonyahanka beelaha dega bariga Togdheer iyo gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo gaasimay ay ku yeesheen hotel dheer ee magaalada Burco waxay taageero ugu muujiyeen shirka beelahaasi ee ay dhawaan magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen boqorada salaadiinta iyo siyaasiinta beeshaasi waxana dhamaan boodayaasha iyo aqoonyahanka halkaasii ka hadlay ay sheegeen in aan marnaba laga baydhi karin go'aanka madax dhaqameedka beelahaasi oo ay ku tilmaameen halka ay ka go'do talada reerku iyagoo geesta kalena baaq dheer u diray shakhsiyaadka ku dhawaaqay shirka khalkha galin ayaa midnimada beesha waa siday hadalka u dhigeene madax dhaqameed wuxuu leeyahay suldaano wuxuu leeyahay odayaal wuxuu leeyahay hindasami iyo sharaf iyo karaamo ayuu leeyahay in marba la goosto shir yar oo la yareen qabato maaha wax macquuliyad ku jira waxaan taageersanahay odayaashii qabtay diseembar ayaan taageersanahay oo ku taageersanahay shirkeena qabtaan haddii aanu nahay dhallinyarada culimada iyo aqoonyahanka beelweynta yuunis barre ama bixida yuunis hadba kaa doonto aqoono inaanu raacsannahay cuqaasha iyo odayaashu say soo gooyeen bisha 2-aad ama diseembar ay soo gooyeen siyaasiyiin ahayd ee dowladda ugu jirtay xukuumadda iyo wixii baarlamaanada ugu jiray iyo intii reerka ugu mudnayd ayaa goysay talada in arrinkaa shirka laga daba mariyo doorashooyinka saanu shirkaas waxaa weeye halkan waxaanu taageero mug iyo miisaan loo muujinaynaa madax dhaqameedka reerka ee meel kasta ka hadlay taasoo uu isagoo ku hadlaya afka reerka aan cid ka dambaysaana hadli karin cid ka horeysaana hadlin waxaan leenahay annagu waxaanu taageersanay madax dhaqameedka reerka madax dhaqameedka waxaa loo doortay inuu noqdo dad dadka haga siyaasiyiintii baa hadashay xilli bay cayimeen madax dhaqameedkii baa hadlay xilli bay cayimeen ma noqonayso cid aw heeriyeysan wadato khaldan wadataa inay reerka u talin doonto ma dhici doonto waxay noqonaysaa in reerku si mug loo miisaan la ayido madax dhaqameedkiisa iyo guurtidiisa kala jaadka madax dhaqameedada hadday boqor tahay hadday suldaan tahay waxaanu taageersanahay shirka ay caamiyeen reerka waa caamiyeen ree waxa la yihi soomaalida wax tiraada aw geel laba awr kuma wada qoqo ciddan siyaasiyiin hadday tahay cid baa loo yimiday suldaan hadday tahay cid baa loo yimiday nin iska cadaystimo ah oo soconayo meel haddii aladmay meelu ka socdaanu garanay cayaar meesha ninkan kuma boqol iyo kow nin baa nin walba doortay reer laga soo xulay waxaan markaa aanu taageersanahay ciddii beesha dooratay ama suldaan ha ahaado ama boqor ha ahaado iyagaa jahayn kara shirka ay waxaanu taageersanahay shirka suldaamadu iyo siyaasiyiintu isku waafaqeen waxaan ka codsanayaa oo kale dhallinyarada la sheegaya leeyahay mar meelba ka hadlay ee cadaysimada ee inay ka daayaan sheerka falqalada inaan taageero usoo jeedino una muujino dareenkeeda waa shirka odayaasha ciilaamiyeen oo kaliya aanu sugaynaa xilliga iyo muddada ay noo mildeeyeen odayaasha iyo boqorada iyo salaadiinta waxaana ku daadafeynayaa kaga soo horjeeda ka ay wadaan dadka cadaysimada ah ee aan metelin dadkan waayo beeshu maadaama beer ay uqaasha ka fiirsatay waayo uqaasha iyada ay u xil saarnay iyadaa arrinka leh anigoo ka tirsan kolley ururka gobolka Togdheer ee gurmad maadaama dee shirar badan lagu kala dhawaaqay waxaan taageersan oo aan dareenkayga kolley soo gaabinaya madax dhaqameedkan aan kula qabaa maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto bulsha tv magaalada Burco